waa ku faraxsannahay in aan meeshaan isugu nimid oo aan xilkaana lagu wareejiyo iyadoo uu joogo macaali ra-iisul wasaraa. Waxaan leeyahay insha allahu tacaalaa ummadda soomaaliyeed meel walbay joogaan maalmaha yaroo aan joogi doonno wasaaraddan intay dhan yihiin, allah garanayo inaan ku dadaali doonno inaan gudanno waxa naloo dhiibay ee nalagu aaminay si ammaano leh insha allahu tacaala. Waxaan kaloon ku dadaali doonnaa wasadiyada, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Waxaan ku dadaali doonnaa culimmada soomaaliyeed iyo adraaftooda inaan isku hayno, aan la tashanno, aan ra'yigooda aan dhegaysanno ayaan ku dadaali doonnaa insha allahu tacaala, si midnima in loo wajaho khalad kastoo diini ahoo jiro. waxaan ku dadaalaynaa insha allahu tacaala wasaaraddan maadaama ay tahay wasaaraddii awqafta arrimaha diinta, waxa iyada lagu magacaabo inay noqoto biidhni illaahi tacaala oo wixii tabar bani aadan ahoo la qaban karo aan qabanno. Ma ogtahay macmil in akoonka Saifin Akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada, iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees. Saifin Akoon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku kaydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya. Ku kaydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bankiga Salaam.